Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku soo dhawaada kanaalka Nurani Tech. Maanta waxaynu qaadanaynaa kooraskeena 10kii shanaad. 10kii shanaad horena waxaynu soo qaadanay 4-10. Hadaba aan soo furano programkeena Microsoft Word ee aan ku qaadanaynaa kooraskeena MS Word. Programkeenu markuu soo baxo maanta waxaynu qaadanaynaa qaybta la yiraahdo insertiga, weliba qaybteeda la yiraahdo illustration. Innagoo horena soo qaadanay qaybta tableka iyo qaybta pageska. Qaybteena illustrationka waxaa ku dhex jira 6 option ayaa ku dhex jira. 6 option mid kastaaba shaqo gaara ayuu qabtaa, waana shaqooyin muhiim ah. Shaqada koowaad, ma doonaysay inaad soo geliso dokumentigaaga sawir kombyuutarkaaga kugu jira. Haddaad doonaysay inaad soo geliso sawir kombyuutarkaaga kugu jira, waxaad ku dhufataa halkay ku qoran tahay picture. Marka hore waxaad tagaysaa insert-i, kabacdi picture ayaad ku dhufanaysaa. Kabacdi halkuu ka yaalay kombyuutarkaaga ayaad ka soo qaadaysaa. Kabacdi waxaad leedahay insert-i. Kabacdi sidaas ayuu sawirka kugu keenayaa. Design-kiisuna waa halkan. Sidaa doontid ayaad ka dhigi kartaa, sidaa jifad ka dhigi kartaa, sidaa jifad ka dhigi kartaa, sidaas ka dhigi kartaa haddaad doontid. Waxaan filayaa inaan kaa haqabtiray doonitaankaagii ahaa inaad sawir soo geliso dokumentigaaga. Ku sii xiga waxa weeyaan ma jeclayd adigoo qoraya dokumenti inaad u baahatid ashyaa yaryar sida sawir gaari, sawir kubad, sawir waxyaabo, sawir qorraxeed, waxyaabo noocaas haddaad u baahatid. Halkaad intaad carartid internetka, intaad gashid, aad soo dhoolad garaysan lahayd habka fudud ayaa maanta lagu hayaa qaybta Microsoft Word-ka. Insert-i ayaa tagaysaa, kabacdi waxaad ku dhufanaysaa clip art. Clip art markaad ku dhufatid, sidanba waraaqda isku bedelaysaa. Kabacdi halkaa liidkaa sare ayaad ku qoraysaa waxaad doonaysid. Haddaad gaaritoonaysid af ingiliish ahaan, ayaad waxaad ugu qoraysaa car. Kabacdi waxaad ku dhufanaysaa go. Dabeetana halkan wuxuu kasoo saarayaa gawaadhi. Dabeetana intaad internetka aadi lahayd, halkan ayaad si fudud uga soo baxsanaysaa waxaad doonaysid. Gaarigaad doonayso ayaad u soo dhigaysaa. Qunyar baad saa ugu qabanaysaa kelig, dabeetana waad soo daraa gareynaysaa, waad soo jiidaysaa. Dabeeto halkan ayaad keenaysaa. Optionkaasina sidaas ayuu noogu dhammaaday. Optionkeena saddexaad maanta qaadanaynaa waxa weeyaan insert-i ayaad tagaysaa. Kabacdi insert-i markaad tagtid, qaybta aan qaadanaynaa waa qaybta la yiraahdo shapes-ka. Optionkani waa optionka la yiraahdo shapes. Haddaad doonaysid inaad shapes soo dhex dhigatid dokumentigaaga, waxaad tagtaa insert-i, kabacdi shapes ku dhufo. Kabacdi shapes-kaas oo dhan ka doonaysid ayaad soo qaadanaysaa. Tusaale ahaan, fallaadhahaas oo kale markaad soo qaadatid, ka doonaysid soo qaadatid baa kuu sawirmaya. Dabeetana qun yar ayaad soo sawiranaysaa, intaad sidaa daraag u qabatid ayaad sawiranaysaa, halkaa ku sawiranaysaa. Shapes-ka doonaysid format-kiisa laga kabad ka tagaysaa, kabacdi sidaa doontad ayaad format garaynaysaa, sidaa doontad ka dhigan kartaa. Optionka ku sii xigaana waxa weeye smart art. Ma doonaysay inaad heshid boqosyo ku diyaarsan oo aad ku qoratid shax, ima aad ku qoratid labels iyo qoraallo, boqosyo ku diyaarsan oo farshaxanaysan. Haddaad doonaysid waxaad ku dhufataa smart art, halkaa ay ku qoran tahay. Kabacdi boqosyada ku diyaarsan kaa doontid ayaad ka soo qaadanaysaa. Ma 5 boqos baa dooni, 3 boqos baa dooni, mise inka yar ayaa doonaysee. Inka yar ayaa doonaysee. Intaad doontid ayaad ka soo qaadan kartaa. Intaaba soo qaado, sidaa markuu kugu keeno magacyada aad doonaysid ayaad ku qoranaysaa.
tusaale ahaan sida aan imanka ugu qoro kale. Optionka inagu sii xigi doonaana waxa weeyaan optionka chatka la yidhaahdo. Haddaba ma doonaysay inaad sawirto chat? Chatku haddaba waa maxay? Chatku waxa weeyaan waa graph lagu muujinayo waxaan keebaa sareeya, keebaa awood badan, keebaa celceliskiisu sareeya. Tusaale ahaan adoo eegaya laba arday kooda imtixaankiisu sareeyo, chat ahaan ma ku sawiri kartaa? Waa qaababka woorka lagaga shaqeeyo. Waxaad ku dhufanaysaa chat, kabacdi imise miroo chaada doonaysaa, labadaa mir soo dooro. Laba arday bay ku sameynaynaayo kale, labadaa mir okay. Kabacdi sidan buu isku bedelayaa Microsoft Word-ki dhammaaba, sidan ayuu isku bedelayaa. Sidan markuu isku bedelo, qaybtan waa qaybtii laga maamulayay, qaybtanna waa sawirku siduu noqonayay. Qaybta laga maamulayo category 1-ku, halkaa category ku qoran tahay waa magaca qofka ku qor, magaca qofka ku qor halkaa category 1-ku ku qoran tahay. Waxaan ku qorayaa tusaale ahaan, waxaan ku qorayaa Maxamed. Maxamed baan ku qorayaa ka hore. Ka labaadna waxaan ku qorayaa Ciise. Ka saddexaad waxaan ku qorayaa Nuur. Ka afraad waxaan ku qorayaa Cabdi. Afartaa arday ayaanu ku sawiraynaa garaafaheen. Halkana waa maadooyinkii serious, halka ku qorantay waa maadooyinkii. Maadada koowaad waxaad ka dhigtaa Microsoft Word, maadada labaad waxaad ka dhigaysaa MS Excel, maadada ku sii xigtana waxaad ka sii dhigi kartaa MS Access. Kabacdi halkana waa darajooyinkoodii. Darajooyinkooda haddaba si aad u habaysid, mid kasta darajadu keena ku qor. MS Word-ka Maxamed wuxuu keenayba kasoo qaad 33, Excel-kana 44, Access-kana 22, kana wuxuu keenay sidaas leeg 55, 66, iyo 2, kan wuxuu keenay isaguna 11, 88, iyo 50. Kana wuxuu keenay 15, 25, iyo 100. Kabacdi waad iska soo xulaysaa calaamadan. Kabacdi sawirkii sidan ayuu inoogu samaysmay. Waad aragteen garaafahan in lagu sawiray Maxamed iyo Ciise iyo Nuur iyo Cabdi. Maadada MS Word-ka la yidhaahdo waa buluug inteedu. Maadada MS Word-ka keebaa ugu sarreeyey, keebaa buluuggiisu badan yahay imaka. Intaa markaan isku eegno, saad aragtaan Ciise ayaa ugu sarreeyey. Maadada MS Excel-ka la yidhaahdo kalarkiisu noocaa yahayna waxaa ugu sarreeyey Nuur oo wuxuu keenay intaa isagaa ugu badan. Maadada Access-ka la yidhaahdana waxaa ugu sarreeyey ninka la yidhaahdo Maxamed. Saad aragtaanba, kaasina chatkuna sidaas ayaan u sameynaysaa. Optionka ugu dambeeya waxa weeyaan optionka la yidhaahdo screenshot. Screenshotku wuxuu screenshot kaaga qaadayaa daaqadaadana joogtid, halkaagana ay ku sawirantahay waxaad joogtid, dokumentigaaga halka ku qoran ayuu screenshot sawir ahaan ka qaadayaa. Dabeeto wuxuu ku geynayaa kombuyuutarkaaga dhexdiisa. Imika haddaan ku dhufto screenshot ayuu ka qaadayaa. Marka saa ugu dhuftaba, imika screenshot ayuu ka qaaday. Screenshot. Marka saa isku dhufaysa screenshot buu ka qaadayaa. Haddaba maanta casharkeena intaas ayaynu kusoo qaadan doonaa. Fadlan kanaalka haddaad ku cusubtahay subscribe saar. Wixii talaaba ima comment ya, ima tusaale bixin ahba commentiga nagu reeb. Video kana like saar dadka heshay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.